degmada Xaaji Saalax waxay ka mid tahay deegaanada taariikhiga ah ee dalka Soomaaliland waana deegaan ku yaalla xuduudka ay Soomaaliland la wadaagtay Itoobiya deegaankan degmada Xaaji Saalax waxa waqti haadirkan ka socda horumar baaxad leh kuwaas oo ku saleysan koboca bulshada iyo sidoo kale dhismayaasha kala duwan ee deegaankan intaba isbaabulka bulshada qaybaha kala duwan ee isku deegaanahayna waxay door muhiim ah ka ciyaaraysaa bulshada iyo horumarka deegaankaasi intii kamaradda muqbaahiyaha caalamiga ah Star TV ay ku sugnayd gudaha degmadaasi Xaaji Saalax waxa ka qabsantay munaasabad ballaaran oo lagu daahfurayay urur haween kaas oo lagu magacaabo halgan isla markaasina u taagan arrimaha bulshada nadaafadda iyo caawinta bulshada danyarta intaba ugu horreyntii aasaasayaasha ururkan halgan ayaa halkaasi faahfaahin ka bixiyay ururkaasi iyo sidoo kale shaqooyinkiisa waa urur lafdhabara waa urur degmada u soo shaqeeyay waa urur in badan ka soo shaqeeyay waa urur imkana ka shaqeynaya hawlqabad u taagan daacad u taagan wax qabad u taagan isku xidhan daacada waxaanu anagu u taagnayn aanu mutadacnimo ugu shaqeynaynay sanad iyo 8 bilood oo hore waxaanu ugu talagalay in magaaladu aanu u shaqeyno aanu walaaltinimo iyo hooyooyin iyo waalid baan ugu shaqeyno mutadacnimo xoogeyga iyo xoolahayagaba ayaguna na garab qabtaan hadii aan maamulkayaga iyo odayaasheedii hooyooyinka ee magaaladeeda aanayna garab qaban ma shaqeyn karo waxaanu ku shaqeyninaa inaan magaaladeeda xoog iyo taageero iyo cudud aanu ka haysano geesta kaleeto waxgaradka odayaasha iyo sidoo kaleeto dhalinyarada kala duwan ee degmada Xaaji Saalax ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen iskutashiga bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoona bogaadiyay ururkani haweenka ee halgan waxaanu mahadnaqayaa haween weynaha degmadeena Xaaji Saalax ee soo gartay inay sameystaan urur ilaa heer qaran ah oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynaya fikirka wacan ay keeneen kaasoo degmadeena u ah dan haday tahay xagga horumarka xagga waxbarashada xagga caafimaadka xagga nadaafadda xagga isku xidhnaanta halkaasa waxa weeye inaa ka sii wadaan annagoo ah odayaashii magaalada waxaanu kaga qayb qaadanaynaa marka hore ururka ay sameysteen waa u hambalyeynaynaa mar labaadka haddii aanu nahay odayaasha degmada Xaaji Saalax degmada waa ku soo dhaweynaynaa waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa dhalinyarada haweenka waanu raacsanahay waa la shaqeynaynaa waa waxaan loo baahanay weeye magaalada waxyaalo badan bay ka qabteen iminkana diyaar bay yihiin ururka ahaanta haweenka ee halgan magaciisa la yidhaaho ee hablaha hormuudka u yihiin ee degmada Xaaji Saalax waxaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa aad baan u garab gelaynaa aad baan u taageersanay raalli baan uga nahay waa ugu ducaynaynaa degmada ay wax tarayaan nadaafadda maanta gudaafada laga qaadaa ummadda islaamka ee dhulka maraysa oo dhan bay raaxay Saalax oo qura maahay ayay wax ugu filan tahay iyagoo aan xaflad qabsan ayay u taagnaayeen haweeno dhammaantoodba marka u horeysaba hawl laf dhabar bay u yihiin waxaa ammaan mudan ururka halgan ee u dadaalay isu xilqaamay u tashaday inay ummadooda wax la qabtaan oo wax u qabtaan hormuud u noqdaan wax waana u horseedaa wax wanaagsan u horseedaa annaguna waan ku garab taagnay waxay noo horyaala degmada Xaaji Saalax u socotay noo horyaala talaabaha qaadan bay noo horyaala waxay noo horyaala walaalnimo dadnimo iyo ilaahay diintiisa xaqa aynu ku dagaalanno xaqa aynan marnaba dhinac uga baydhin innaga oo hawlaheena ku beera jalaabiinka inaynu qaadanno oo ku qaadanno sidii sunnihii nebiga maxamed uu yiri anoo ku hadlaya afka dhalinyarada degmada Xaaji Saalax aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waxaan leeyahay waa dhalinyaro kacday waa dhalinyaro degmadoodii u arkay inay maanta wax badan kusoo kordhin karaan waanu nila shaqeynaynaa horta marka hore haddaan ka dhalinyaro ahaanahay aad iyo aad baan isoo dhaweynaa wax alaala waxay anaga baahataana waanu la garab taaganahay gudoomiyaha degmada Xaaji Saalax Khadar Cabdi Oday oo gabagabadii hadalladii halkaasi laga soo jeedinayay ka hadlay waxa uu hambalyeeyay ururkani haweenka ee halgan isagoona sidoo kale halkaasi uga soo jeediyay hadallo dardaaran ah oo ku dhiirigelinaya inay ka shaqeeyaan arrimaha samafalka ee deegaanka degmada Xaaji Saalax xafladan maanta qiimaha badan leh waa xafladdii lagu daahfurayay ururka la yiraahdo halgan ururkaas oo ah ururkii labaad ee degmada Xaaji Saalax laga sameeyo waa urur marka horena degmada u shaqeynayay dadka jilicsan taageerayay bilicda degmada ka shaqeynayay wacyigelinta ama xaq tacliimeed ha noqoto ama xaq caafimaad ha noqoto ururkan waxaanu ka rajaynaynaa inuu halka ka sii wado samafalka iyo horumarinta degmada iyo intay xukuntaba insha Allah taala
ugu dambeyntii gudoomiyaha degmada Haaji Saalax ayaa waxa uu si rasmi ah u daafuray ururkani haweenka halgan ee degmada Haaji Saalax. Waa Khalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV Bro.